ugu dambeyntiina maama iisha qaasim iyo caruur aad u yaryar oo dhigta dugsiyada qur-aanka kariimka ee degmada jajab ayaa galab kasta oo jimcaha ducaysta una duceeya qof kasta iyo soomaaliyaba. Maama iisho ayaa sannado badan gurigeeda galab kasta oo jimcaha waxay caruurtan ugu samaynaysay daango iyo bun iyo cambuulo. caruurta oo aad u faraxsan iyo maamada ayaana si wada jira u ducaysta. wariyaha iyaga cabdicasiis barrow ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada muqdisho. iisha qaasim galab walba oo jimco ah ayay ku samaysaa gurigeeda bun, cambuulo iyo shaah, waxayna ku marti qaadaa caruurta yaryar ee dhigta dugsiyada qur-aanka ee degmada xamar jajab ee gobolka banaadir. hadafka ay ka leedahana waxa uu yahay in loogu duceeyo guud ahaan bulshada soomaaliyeed iyo dalkaba. ducada noocaana waa dhaqan soo jireen ka ahaa degmadan iyo qaar ka mid a degmooyinka kale ee gobolka banaadir, laakiin hadda waxa uu u muuqanayaa mid meesha ka sii baxayo. alxamdu shukrii rabbil caalamiin, kheyrka alla noo badiyo, khasaare alla naga haayo. jimca ilaahay keen, waxaan jecnaa inay ilmaha aan soo dhaweysano, meeshaan aan ku sheekaysano, aan baashaano, aan qosolno, aan dheelno. beri waxaa la sameeyey bunaan dubi, cambuulaan kari, shaah cadeysaan kari, cataraan keeni, adduunaan ku qasi. rabbi toog waaye, rabbi toog waaye, rabbi waan ku toogaynaa in ammaanta ilaahay na geliyo. taan itii walaalkaa nyabo, in dara ilaahay ilaa sixijaabo, intiin maamulaysan ilaahay adduunya aakhir ismaamulo. ducada kadib, iisha iyo caruurta yaryar waxa ay shitaan foox, sidoo kalena waxay gacmaha si wada jira u marsadaan cadar. arrintan waxa ay qayb ka tahay farxadsiinta caruurta jimco walba yimaada gurigan. beri hero soomaalidu waxa ay xushmad gaara siin jireen caruurta dhigata dugsiyada qur-aanka, iyaga oo tuftooda loo arkaya mid barako leh. jimco kastaba intaan maana waa watigiisha soo dhaweynaa, eedna waan soo dhaweysaa. maalin kastaba waxaan buulina siisaa. jimco kastaba mar walba intaan maana, mar walba intaan maana saaxiibayaasheen intay imaadaan waxaan cunnaa. awatiyiisha waa guduxisanaa, eedna waan guduxisaa. qofka dhintana waa guduxeynaa. jikada iisha qaasim oo sannado badan shidnayd, caruurtii ku barbaartay dhaqankan oo hadda qaarkood noqday dad waaweyn ayaa gacan ka siiya hawsha una fududeeya. sidoo kale hooyooyinka uur kale ayaa mararka qaar lacaga keensada si loogu duceeyo. maasha allah, meeshaan anoo yar ah, anoo yar oo yariis ah, meeshaan aan soo biiri maama iishu gacan yaraheedaan ahay. maasha allah, mar walba oo hoos doogaheedan ahay, waxa alla waxay markaas u baahato oo u doonaa ama waxay ii dirsataan u doonaa, adeeg yaraheedan u ahay. hawsha ay haweeneydan gacanta ku hayso waa mid abuureysa farxad iyo kalgacayl, taasina waxa ay sababtay in caruurta yaryar ee ku nool degmada xamar jajab ay u soo hiloobaan guriga iisha qaasim. cabdicasiis barrow, v o a, muqdisho.